أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند شعبك الصومالية دوحان ليا هاي همباليو مانتو مالين تاريخ غار آهان أنيقا تاريخ قوني إله مانتي وحا هالكان كو قابلي قدوميها عبدي حاشي يريدو لزارك حقينك مهدي أو مانتي هالكان إي كيني ليسكي أقل كسرة الصومالي لان قبل ذي قوي الحمد لله مدة دير هلقن دير وأن صوّد مرني سد حدا يدبا مانته الحمد لله وحن هلكن كهينا ليسك مشرحين تا أقل كسرة الصومالي لان شعب الصومالي ده وحن ليه هاي قرب استاجة وهم بليه أو دعاء وادين عينا هوشان مشرحين تا تاجن أقل كسرة الصومالي لان وحن إله سبحانه وتعالى وقبريه إنه نوسي وقبودو هرانتا أسبوعا ترتنك كدعي الدونة إن شاء الله مقالة مقدشو وحان رجيني يدامان مشرحين تان أقل كسره إنو إلهي أفضل ديو إيغانا الله سبحانه وتعالى قرب كودة قرب آني غانا واسود وينيا دعا دي وكتفاي وان قرب استاقي سيدان هرئي إنكو قشاقينا دورشادي ويس عطي ما شاء الله ما انت هرمر أيو دالك كترلاب سادي دورشادي سومالي لان سيدان أيي نوغو فرانتهي وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن سلام يا إن شغالها محيتي على سيد ميديا وربعين على سيد ميديا يا شغاله السلام يا وحن السلام يا سلام السلام كسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد السلام وحن دون يا إن هلكم كسوق في رأي جيجا كأدن محيتي مرنكا يوم محيتي سقى قبسيا مدحويني هراء فرماشو يرئيس وزارها الجارسينتا محمد حسين روبلي. إن أركتذا شخصيات أنا نقول أركب فور كجود الصومالية هي اللي بدأ عنني صعب قبسي جودة هي هلك نهاية أركتذا جودة أيكو وجهانته الصومالية مرك عن إن أفكر كي كسر ديبتو وحوي إن دانين كان ليه ده هذا محمد فرماشو مرك رونتا لجو سر دوادو وحوي إيجي هاي نماندت كي يضل كدن كلا هين. وحو إيجي هاي نينا يالبابا دي أو دمي كسو حرمان أو دون إياه أو كل إياه أو تشابين إياه بانيمو الباب كحوغة وحكو هالي كرو لكن البابا دي كرو أردن هادا يتاي تاغيرو هادا يتاي رجو هادا يتاي محايا يتاي مشارح نمو هادا يتاي يعني وحي ومركي هورا وحكو هالي أردن مركي ويساقو قبايا وقصاي او مدي عرقتايا لبرتاي وحانو عرقاين الباب ولوا وكسو حرمان ماانتنا ودياروية هاي الباب كله يدياره يهوي حنا أركب الباب إنه قسوة ذي هاي أو دون يدلكو إنه دمو أو ولا يهوي عد كانوا أماكن عني أماكن عيدي ومركو أركينا المشي هرتشو أولن وهن كيس صومالي ذا هي الدولة نمادي صومالي ذا هي مستقبل كيس صومالي ذا ودون يينو عيديو أنا تسمع أركب and سبب تعنسي ذا ولا يهينا وحوية ونفتي منا يا وحوية and ده سقو عن والين oo maxay haytay fayow oo maxay haytay aqligiisa qaba iyo maankiisa ayuu wuxuu tijaabiyay inuu dalka inqilaab ku qabsado way u socon weeyday muddo kor mursal buu la heshiyay isagoo aan waalo inaan xidnaa inuu fayow ayuu wuxuu isku dayay inuu dalka inqilaab ku qabsado markuu arkay inay rid waliba ka soo xidmay mursal buu la heshiyay wuxuu isku dayay inuu qaato dalka uu maxay haytay xoog ku qabsado oo uu muddo kordhin uu qaato labada sano ee electionka loogu daray ee stationka loogu darana uu sidii markaa uu u kabcin lahaa dadkii inqilaabka dalka ugu qaban lahaa uu intaa uga shaqeeyo oo uu maxayta u hormariyo ayuu doonayay dalkaana waa dalkaagi wixii lahay kaasiyena ka cuntay afar sano ayaa soo hoggaaminaysay sharafna waa lagu siiyay dalkan waxaan kugula talinayaa wixii aad ka wanaag wixii aad u geysatayna waa la ogaa waxa xumaan u geysatana waa la ogaa maanta sharaf kaga baxo iskaga baxa filada assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dhamaan bahda alasimiga dhamaantiin wa idin salaam aniga oo ah ali haaje dure aan joogo xareyaha qahootiga ninkii farmaaji aha dhigi iyo dhaaye umid baan leheen ina la soo qabto bannaanka la soo dhigayay Soomaaliye ina isku raacdan ninka maanta asiga la saftay gabadhi Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed ahayd oo intan dhibaato u sameeynaayo
Soomaaliya waxaad samaynaysiin wasiir wasaaraha xaggiisa ha loo janjeerto Soomaaliya. Soomaali dhib bay ka soo socotaa, Soomaali weyn markaan nahay. Annaga waxaan joognaa haryaha qaxootiga, aan joognaa waxaa aad aan ugu baahannahay waddankii inuu nabad uu noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhammaan waa salaamaya idaacadda aan sida media aad iyo aad baan u salaamaynaa, sida barnaamijka ay u daadihinaysa oo shacabka Soomaaliyeed afkaartooda ay u weydiinaysa. Waa daahir oo jooga gobolka Doole ee maamulka Ethiopia. Aragtideyda haddaan ka dhiibto waxa weeye, dalka waxaa lagu ogyahay Maxamed Xuseen Rooble sida barnaamijka uu daadihinahayo aad iyo aadna waa u kalsoonahay. Daacaddana isagaa haya aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa. Waa in laga qabta Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. bismillaahi raxmaan raxiim cala sida meegi magacaygu waa Cismaan Cilmi Faarax, waxaan joogaa Nairobi. Waxaan idiin sheegayaa Farmaajo, Farmaajo maanta ciil iyo calool xumo isagaa qaba, 4 sano oo madaxweynaha ahaay. Horta maalintii ugu horreysay oo loo dhaariyey mataqaana xukunka wuxuu yahay aniga siyaad bare cidina nooma dhexin. Markaas ummaddu waa arkaysay waxa uu riman yahay. Second day qaraxa wuxuu ka dhacay mataqaana suuq baxaad, taas wuxuu 7 qof ku dhibatay. Waxa la galaayay maanta wax magarata la laayay, ummaddu waa maqlaysay. Maxamed garad talalay ugu jawaabo dadkii qaraxa ku dhacay reer ahaay mataqaana suuq bacaad, saas ugu jawaabay. Marka ninka noocaas ah oo cuqdadaas qabay mataqaana, markaas waxuu bilaabay dictatornimo iyo inuu baabiiyo dowlad goboleedyada, inuu 4 sano waxay uga dhammaatay ama dowlad goboleed baabi ama saad xukunka ku joogi lahayd mataqaana ka shaqay. Mar waxuu register geliyey Halima Yare inta u yeertay dad isaga wood siiya inuu mataqaana qof iyo codar sameeya. Marka uu lahay Halima Yare isaga heshiis waxay ku hayay dad xumay meelaha ku qorqoreen oo mataqaana gaaraya ilaa 3 milyan gaaraya, 3 milyan gaaraya ama 3 kun gaaraya, waxay yihiin maqaani mataqaana waxay yihiin mataqaana dad caynkaas ah ay u register garaystay. Marka dadkaasan qof iyo cod, marka waa inuu isagu wato, sidaas weeye sida wax ku raadinay. Marka waxa weeye mataqaana ciliya xulmacaawa saaqaba, sababtu 4 sano madaxweynaha ahay silcay kaga dhammaatay, si silca ay kaga dhammaatay, xoogu kaga dhammaatay, xukunkii silca uu ku dhammeeyey uu maanta taagan yahay. 8 February ay ka dhacday maanta, war labada nin haloo xaki, ninna xukunkii Soomaaliya u haya, ninna wuxuu yaalla marka waa qof raaciya. Marka dad kale ha loo siro, nimanka ha loo garno, niman kale horta dadkaas agada, ninkan madaxweyne maa, waa nin raaciya ama dadkiisa dhinaca ka raaco hesiro ama mataqaana iska tanasulo, laakiin ninkan waa nin raaciya. Marka waxa weeye wixiisiina wuxuu ku dhammaystay mataqaana. Aad dad samaysatid oo adugu aad kaliga mataqaana kusoo gasho dictatornima ay kaga dhammaatay. Marka wixii 4 sano wixii uu ku dhammeeyey oo Fahad Yaasiin iyo Kheyre Dhareere iyo mataqaana Dafoor Racadde iyo mataqaana Muday iyo Cawd ay la wadeen iyo Fahad Yaasiin, intaas la wada dembiga horta asagu kaliga maale, intaas loola qeybto Soomaaliya, intaas loola qeybto dembiga. Kheyre Dhareere uu ku magtoobay, Dafoor Racadde uu keensaday, Soomaalina waxay dembi gashay maalintii uu Jawaar shaqada ka eryayay oo Jawaar ku kacsanahayeen oo odagi Jawaar yaa la eryayay. Maalintaas dadkii Jawaar u hili waayey maanta ka leefeen ninkii sharciga yaqaanay oo mataqaana wax walba mataqaana professorka ahayo ilaa 6 dankii intii Soomaaliya soo martay ilaa calan la qaatay waxaa lagu xil soo mariyay sharci gacanta ku hayay. Maalintii laga safartay odagaas, horta cuqubadaasa Soomaalida meelay ka gafeen male, taasaa idin haysatay ogaada. Dembigan waxaa la saqajaanka Dafoorada Cad iyo Kheyre Dhareere iyo Muudeygan Tuuga iyo Cawd iyo Faad, intaas loola qeybsa miskiinka xumo mataqaana isiri aad ku heshid mataqaana dictatornimo aad dadka ku maruqsati oo 4 sano isaga dhammeeyey. Marka hadda waxa uu yahay lama arko Rooblena shaqadiisa u wataa, ummaduna waa inay Rooblena shaqaysaa. Ninkaanan waa qof xumo raaciya oo meesha iska taagan war iyo ducaad minda male. Sirta media mataqaana idaacadaha dhan iyo sirta media iyo adinka iyo qolo kastaaba ha qaadato warkan, ha loo sheega dadka ninkaanu meel Soomaaliya kama quseeyo, waa geed saqajaana amxaar isku halay inay warkiisa abcaar hadda laga sii daaya idaacadihiisoo dhan amxaara laga sii daaya hadda. Marka waa geed xumo amxaara oo mataqaana dulli dalka inuu dalka amxaara u gubeeyo doonayey ciidamadan wala tarayageeyey waxuu rabay inuu dadka ku laayo. Mar salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلامي على سيدة ميديا وهو الصوماليات وحتى هذا الكسر هذا الله محل يجري رئيس الوزراء يمدحوينها خلاف كوضة ما شاء الله ولا ليال أد بدون هتسنتين على سيدة ميديا ما دام دوينها صوبان لكتين هذا الكلام قفل بس فكر كيس أولاد بحه فرك كي هذا الله كهذا الله أنا أهو الصوماليات وحاويان مدحوين وضن كانوا مدحوين ملها نقف كسطاء صومالي هنا وجد نوس مدحوين لهين رجدا أن قشاي رئيس الوزراء رابلا مركي ويمد أما مرت أول أرقاء قسمي رجع في عن يقف كسطاء صومالي قشاي وضن كور رجبيل شوجة ما أنت أنا وحوي وحلاج هاد اللي كرم معها والله دي كرم حال ما لقاه ده السجرب دي كرم معها رابلا وحاوي وحو وجهي محل دي جري دورشوينكي شقدي بو هيا فرماجنا وحو هيا سيدو دورشوينكا او رفلها او اي سأل اه وحباب الله دوران لحين ايو رادينيا سيد الله ودي سانو او ما لقع القلا دي ايو هرقلان وحان كتالين لها عانيقا ايو دي كدادان ايدا مدي بدبادا قران وحان ديه لها هكا سوچيدان في اللذا ماركتا او سالكا ديكتاي او سغردقاي محل دي جري كولادا وان لقا سو سارو waxaa wax kale uma joogo waa qowleysato asagii fahad yasiin iyo qoonkiisa iyo maxay ahayd intii kala toodan waa qowleysato dadka lagu tala galay igraam baa u dambeeyay qasheen intii ka sii horeeyay dhahay qasheen intoo kale qalad doonaan ha laga qabto qowleysato wadanka Soomaaliya u soo baxdo farmaajo u horeeyo iyo fahad ha laga qabto haday Soomaalinimo jirta ha laga qabto calaamada media waa idin mahad celinaya sida ma aragtay aad dadargelinta leh aad Soomaalida ugu soo bandhigteen maxal dhig jiray aan codka aad u soo bandhigteen oo tiraahdeen qofal baa fakarkiisa hadhiibto aad baad inkaan kugu mahadcelinayaa hal laga qabta Soomaali weynay qowleysatada ka qabta wadanka hal laga qabta qowleysatada wadanka qahaysata salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh aan asaabta iyo tiimka alansida wa maashantiin aan arimaha iyo fikrada laga hadlayo waa farabadinhiin Soomaaliya way farabadan tahay maalood waxa dhacday in uu nin Itoobiyaan oo general ah iyo madaxdi Abi Ahmed iyo wixii ka hooseeyo dhan ay aad ugu deganeen magaca Soomaaliyeed arinta wax ka hadlayna malihdin Soomaaliya meel joogta waa dad Soomaaliya meelaha looga jawaabi karee awood leena waa Soomaaliya dhaxdeeda dadka Itoobiya ku nool mar baqoomeed ba gumaysan jirtay hadalada hadda ka soo yeeray madaxda abi ugu horeeyo iyo ninka wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ee Soomaalida lagu daandansanayo inaa ka jawaabtaan baa la rabaa uu roble reesul wasaaraha ka jawaabo daba dhilifka farmaajo asagu kaasi waa dhintay waa hor u dhintay Soomaali dadkeedo dhan buu cunay waxa ugu dambeeyay wuxuu cuno gabadh la dhaho Ikraan oo arimo badan laga yaabanaa in ay ka shifto ninka roobla aana istaagitaanku u istaagay iyo bulshada aad baa ugu mahadsantihiin annagu haddaan nahay qurba joogta aniga khaasatan magaalada gobolka Louisiana ayaan deganahay marka arrimahaas aad bay dhibayaan please programkiina ku dara arrimaha ay ka soo yeeray madaxda Itoobiya uu ugu horeeyo ninka la dhaho Abi Ahmed iyo wasiirka gaashaandhigga iyo ninka kale generalka tuutaha xeran ee Soomaali baan jibinida ku haya Soomaali cidna ma jibin karto waa geesiyaal waa dad wanaagsan oo Itoobiya wayna taqaanaa xabad bayn ugu taqaanaa waana iska celin jirna waana ka adagnahay haddana waxba kama qaadan kara xataa inta dhex joogta marka arintaa lagu dadaalo arintaa laga hadlo nin walba Soomaali ma gees walba joogo ka hadlo arintaas dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.